محمد عبد الله كان معه مشرح وتر تم يد ورشة قلها وكيلها إلا في ليان قبسون تضبه يقظ السنة كان سيدو كله واجن عسدا كودي ردي إن هوتيل عصري كهير قليا قلبيت كمجالد قبلي سين مجالد ولا كان قادو دنيا عصري قا محمد عبد الله كان مع سوق دير دسارة يهمية دايلة هاي إن اللي يرضى عياره اللي مال قليه وهو أبو ريكو حكو بدد هوتيل كيسا كو عياره سا إسوقو مال قليه كوح ضبوه كروب أيا وعلى رصوبر نكتي إنت وترتن كسعودي وحين تهم دي فاينل خا وحين كم دايت كوحا أي تاغرياش وتعليهين إن المركز تردي هدان مشرحنا يدور مغدك قادنا يهور مرينتا عيارها وحين أصوى شرمادين وصود دعوض عيارتا كما دمايستا وإسكوكو يمادين كوح ضبوه كروب إيا كوح دا نيو لايونس ملكلا بوه كروب أيا داون يكو بدا قيمة له ay kooxdiisu soo bandhigtay maxamed abdullahi jaama oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in la dhiirigeliyo dhalinyarada wuxuuna sidoo kale balan qaaday hadii uu ku guuleysto kursiga baarlamaanka inuu xoojin doono adeegyada ciyaaraha iyo qabashada tartanka isdaba joog ah rahim allahumma salli ala sayidina wa nabiyina maxamed wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslim amma ba'd waxaan ku jirnaa bishii barakeysnay 12kii dambe ayaynu ku jirnaa ilaahay naga dhigo kuwa loo dambi dhaafay ilaahay laynaga yelo waxaan joognaa garoonkii mooy farax bin joognaa maanta oo ay ku ciyaarayaan laba kooxood ee Boox group iyo Liban aan waxaan aad iyo aad horta waxaynu aad iyo aad aan doonayaa in dhalinyarta la dhiirigeliyo sida ay uga bixi lahaayeen tariibka iyo waxyaabahan ay uga bixi lahaayeen in dhiirigelinna dhalinyarta waxaana waliba haday ganacsato noqotay haday degmada noqotay haday gobolka noqoto waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa in la dhiirigeliyo dhalinyarta oo loo sameeyo waxyaabo badan sida ciyaaraha waxyaabo badan oo ay kaga maarmaan aad baan u faraxsanahay jawiga aad buu wanaagsan guushana aad iyo aad baan ugu rajaynaynaa waliba aad iyo aad baan ugu rajaynaynaa waa koox aad adag waa koox si fiican soo ciyaaraysay waa koox aad iyo aad in badan oo aad iyo guulo badan soo hooyay aad baan ugu kalsoonay waxa ay bood dama tahay sharax kulaha baarlamaanka oo iyo hadii aad soo baxdo dhalinyarta boqol kiiba boqol aad iyo aad marka horena waa qaban jiray xitaa koox baa ka socota Hargeysa oo basketball oo ka socota Hargeysa aad iyo aadna marka horena aad baan ugu fiicnaa imi kana aan sii kordhin doonaa hadii la haydaan xiliban Mahdi Maxamed Haashi oo ka mid ah xilibanada golaha deegaanka ayaa musharax Maxamed Cabdillaahi Jaamac ku tilmaamay shaqsi karti leh oo gacan qabanaya dhalinyarada isla markaana ka mid ah shaqsiyaadka horumarka ka sameeyay dhanka ganacsiga gobolka Gabiley bismillaahir rahmaanir rahiim kulli laba kooxood oo adag oo labadii kooxood ee rabaanka isku soo haray waxa weeye labadii ugu adkaa ee kooxii kale soo reebay ayaa maanta u ciyaaraya mid ahaan haddii aan leegno Boox waa nin liira ah waa nin ganacsada ah waa nin gobolka Gabiley wax farabadan ku soo kordhiyey oo aan una dhoofin ka dhex shaqaystay dalka gudihiisa dalka gobolkiisa ku celiyey aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan weeyaan ninka dhalinyarada ah ee maanta aan iminka koow u ahayn in dhalinyarada dhiirigeliyo ilaa maanta ilaa maalintii aan ogol intii aan golaha deegaanka ahayba markastaba dhalinyarada ka qayb qaadanayay ka howlgelayay hawsha ka waday ayuu ahaa waxaanu leenahay ganacsada kale iyaguna saasoo kale ha ugu dhiiradaan ha u galaan waa Jaafar Cawl Hareri shabakada wararka ee Gabiley Dotnet magaalada Gabiley.